maamulka gobolka banaadir ayaa suuq cusub ka hirgeliyey degmada kaaraan ee magaalada muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay wariyaheena Zeynab Maxamed Aadan. Degmada kaaraan ee gobolka banaadir ayaa laga furay suuqa nagaad oo loogu talagalay dadka degmadaasi inay ku ganacsadaan. Waxaa suuqaasi dhismihiisa iska kaashaday hay-adda UN Habitat iyo dalka Talyaaniga. Munaasabada furitaanka suuqaasi waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, safiirka Talyaaniga xubna ka socday hay-adda UN Habitat maamulka degmada Karaan iyo shacabka degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Karaan Cabdifitaax Nuur Cali, isagoona sheegay in uu rajaynayo in suuqan uu noqdo suuqa saddexaad ee ugu weyn gobolka Banaadir. Hay-addii meeshaan ka shaqaynaysay kana soo saaray hawshan quruxda badan. Waxaan kale u mahadceliyaa kambanigii dhismaan qaatay ee aan naga bakhiilin, kuna daray wax badan oo deegaanka u baahnay, iyo cid alla dadka deegaanka iyo eriyadan degan oo gacan ka geystay. Meeshaan inoo mihirgeli lahayn haddaanan la iskaashanin. Waxaan rajaynaynaa suuqan inuu noqon doono suuq camiran, suuq qurux badan, suuqa ugu weyn degmada Kaaraan inuu noqon doono. Waxaana jecel lahay mustaqbalka dhow inuu noqdo suuqa saddexaad ee Muqdisho ugu weyn haddii Ilaahay yiraahdo. ugu dambeyntii gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed ayaa u mahadcelisay dadka ku guuleystay dhismaha suuqan, iyadoona shaacisay in ay jiraan suuqyo badan oo u baahan dayactir iyo dhismo, kuwaasi oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka ee u tallaabsatay caasimadda gobolka Banaadir. Ma ahan middaan midda ugu horreysay. Caasimadda wax badanaa laga qabtay dowladda Talyaaniga iyo UN Habitat. Dalka Soomaaliya wax badan ayay ka qabteen, wax badanna waa ka filaynaa inay noo qabtaan. Dowladda Talyaaniga iyo UN Habitat iyo hay-adda horumarinta Talyaaniga ee maalgelinta horumarinta Talyaaniga waxaan u sheegaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda gobolka Banaadir, inay u baahan tahay wax walba oo laga qaban karo caasimadda in loo qabto. Suuqan maahan in suuqyo badanaa jiro oo dayactir u baahan. Waxaa jira iskuulaad badan oo dayactir u baahan. Waxaa jira horumar badan oo u baahan bulshada. Eegan waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay gacan way ka geystaan sidii wax loogu qaban lahaa caasimadda gobolka Banaadir. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.